iyo warder banku gini ciidi chararedi urahayda caanka ayaad casarkii laafyoone siti bay caweysinka dad gobi heesa ku curine dawa iyo casuum waxaad ku tagi carasa liiba Ada iyo warder banku gini ciidi chararedi urahayda caanka ayaad casarkii laafyoone siti bay caweysinka dad gobi heesa ku curine dawa iyo casuum waxaad ku tagi carasa liiba qalbiga yeelatee cugatay laabtaydo izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtaydo izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye nogobaa cirkooday baa laxsan cimiladeediye afdheer baa cidoo darartay fiidcaana kugu siine erar iyo caruur waxaad ku dhalin faafan canabiye bana ciyaar kugu tumi meel cagaar badani nogobaa cirkooday baa laxsan cimiladeediye afdheer baa cidoo darartay fiidcaana kugu siine erar iyo caruur waxaad ku dhalin faafan canabiye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtaydo izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtaydo izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtaydo izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye